بورتي من لو ريجا إن هدأ يعني دلالة تجنر منا وريا ترتيب ترتيب بورت وصل إيران إنسان لكي يا هدا بورتي سوى دوية ده هدا بورتي مرحبا وريا باشا والله بقرأ هوجر بلعادة يا ميا بارت بركي لا دافو صابت لو او سبي دينا عاسي او غابنت هي هلكان وا لا ترا سمع ما جيت قال قسم يا جيت هو اقلال هي ودعايا جيت قال قسم يا او حي على انت ودعايا رابس اولي اوت ها باشا سوا باشا سيد القسم يا سيد عبيده وما حاسب تورو يسا يا على انت وها سو بها يا لان دير ومدو ها ما ورا ابو ورا بير عاديه سير بولي هي مر لا ورو اول بيري waatan halkaan laga gala buurta wataa buurti waa dul ilaahay haa maasha ahay halka barashudiyada halkaas laga geeyaa laga soo dagtaa maasha geedaha laga jaro banaan banaxda leh maasha allah wey قلب الحس قاعد مو معان ما تكريم انت على داري ده بدو توصل ده ولسه لي دي ورق برايما لا انت عمرك اسا او تشبي سيت او تشبي سيت سريت بقى يوانس شي ده مارتي 60 ماركي اوبر دعو على انت رو دعو صدح بيرود صدح برود مركي جارتو لان بيرو مدوين غونسا لان تاس مركي صدح برود جارتان لچرا مشين بالا قليا وچتشمين يا وطي وطوچنا يا سليد باقصة دادا بسا مركا ترتيب مركا لكا يو قولا اسكالي ما نمالي هالكا مسي دورة دالي دورة دالي قولا اسكالي لكن مو مي مو مرياني كمونك اسكالي هاي كمونك علي كمونك علي كمونك علي كيفو بي مركا قال يا حنان يا هي تقوم قاعده غوري هاني وحنا لقى الى عليا لقى دسا لقى لقى ها شغاله تشوف هذا غرغا سكرات برباد هاي ما هي يا بيد بيد فاست وفريرين يا حميا marka wadaan buurta dhexmartaa buurta dhexmartaa waa dhexmartaa buurta dhexmartaa marka iyagu hadhoona tan ku soo noqonayna buurta waxaan hadda fuulayna madaxeedii baan marayna tartiib kaas ka tartiib tusbax ka waayday ha laakiin xoog hadda ugu jiraan meel dhexan ku hay buurta waxaan hadda fuulayna marka dulka hoose la joogo ayaa 600 feet hadda waxaan maraynaa meel dhexe oo dalcad xagga soo dul markii aad maxay soo riga meeshaad arkay ahay taa buurti baan la wareegaynaa hadda daladeedii baa la tegi doonaa habeenkii oo kale magaalada aad bay ugu rax badan tahay baa la yidhi markii magaalada lalkeeda nalkeeda oo kale da iskale meeshaan qolada degmada iskale tadkhadal xisyaasha bay ma soo sawra Thank you.
kasse aina. Harjaa tekee silpeitä juuri. Sorry, se on purtanut da siglin. Perché anche se calatta no, magari arche cara arche tontan in del concerto. Vado lì là hai. Patkot dal hisyash alam ka yimaada meshan yimaada. Baabur bay wataan guryaha iyo guryar yar oo la jiidayay iyo meelahaasi ku seexdaan dhulka Ilaahay meelahan xoolaha u daaqa halkan diyaaradu waa garoon miya waa ku abuurnayaashi waa bala dabaysha lagu raaco wa qali raa ku waas lacag badan qali ma aha lacag badan ma laakin iyaga kula raacaya ay kula raacaya qof kaliya lama aaminay lama taqaan ma soo dhisin kartid ee qof laakin wuu istashatiga oo kale ha hey marka ugu yaraan waa 4,000 markaas xagee ku geeyaysna xakama galay duulan boot hoos idib digayn ma yahay ka qarkoodna hawada bilnaayeen oo waxa ku xiran taa maleena qofka intuu dalbado haa waa runta haa alla hawada kor markaa dagsi waa ku wareereysaa anuu waa ku wareere lahaa shoo waa ku ana meesha la kristay alla magalada seen loo arkay dhul bay leedahay ayuu tagayna waxa tagayna meel oo laga kamerada waan ka duwaynaa kuwan ma ka baa galay bis oo fogaa fram meelaha ma meelaha la kristo la dego baawurtaasi guryaha saa la wataa lonka waa la kristaa wiig laba wiig saddex wiig garabtaasi ka yimaadaan guryahan laftooda waa hoteelo yaryar yaa wani ciyaalka inaan keenaa la rabay halka caawis ka seexdaane halkaan miyaan galayna halkaan ku ekaataa ma xagga halka soo gala ma xagga gala halka waxaan ku muuqdaa waxyar waxyar oo la soo dhaweeyay bas waxa ka dhigan in aad halkii